السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتيها بوني دنهان تيمبا وامنتي أنو قبرتين وروحي نغسو غاري ديغانة دا سمالي دو دكتور يعالم كينتي سكلي وركو وحودي كيمن يا حرونتا تلفيشة كيستار وكولي يهي مغالة دا هرغيسة وعانا يدلس حسين دونها دير ربيد موانيقو حمسة جامع حسين حمسة واه قدو بداد وركي يكود دا ودون تانا داوضي الوحا كاميدا gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo ka xisbiyahan halka ay ka taagan yihiin wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wakhti uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Gabiley ayagoo kormeeray xarunta taliska gobolkaasi Gabiley looga dhisi doono ciidamada booliska ee gobolkaasi muwaadin shan sano nadiifinayay waddo hormarta goob uu ka ganacsado ayaa telefishinka Star warbixinadii ka diyaariyay agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa xilkii ku wareejiyay agaasimaha cusub ee loo soo egmaday xilkaasi qodobada caalamkan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah warbixin ayaan idinka haynaa shirkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay dalkaasi Itoobiya daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu duugto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intii aanu u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa